بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحسن حاج عبدي ديري كما قاعدين باريو. أولا وحن مهد بالله رنعلنا إلهي سبحانه وتعالى نوغسو دمي دور الشدي نوختي قدور دم هذا السنة بضا إن إلهي باكو مهد سن مرلوات وحن مهد علينا يا دمان شعب الصوماليات إرير مندير إرير تاونشيب kuwii codka i siiyey iyo kuwaan codka i siinayba dhammaan waanu mahadcelinayaa. Intaas ka bacdi waxaan maaragtay in asna aan u hambalyeynayaa saaxiibkay guuleystay Faisal Cabdinuur iyo inta tartantay. Waxaa kaloo mahad u celinayaa ama aan maaragtay u bogaadinayaa guushooda walaalihii ku guuleystay doorashada oo ay u horeeyaan gabanarkii, senatarkii, women reebkii iyo dhammaan MC-yaashii lasoo doortay. Waxaan leeyahay waa waajib idin wada saaran shacabka Soomaaliyeed inaad ugu wada adeegtaan oo maaragtay aad kii idin soo doortay iyo kii aan idin soo dooraninba aad u wada adeegtaan detaa waa waajib idin saaran. Intaasna waa idin farayaa. Waxaa kale oon maaragtay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa doorasho ay soo dhammaatay wixii haddii kala fikir doonaasha aha ama kala xisbiyada lagu kala faylsanaa way soo dhammaatay, doorashadani way tagtay. Waxaan farayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in maaragtay darisnimadoodii walaalnimadoodii ay soo celiyaan oo ay wada shaqeeyaan oo maaragtay ehelnimadoodii iyo saaxiibtinimadoodii ay halkii ka sii wadaan. Intaas ayaan leeyahay. Saaxiibka Faisal waxaan leeyahay haddii waa ku kaa shaqo wanaagsan garabkaaga nahay, waana kula shaqeyn doonaa insha allahu tacaala. Haddii gacmo furan ku soo dhawo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.